geesiyada soo baxa dalalka carabta ayaa ka hadlay dagaal dhawaan ka dhacay xuduudda Suudaan iyo Itoobiya oo u dhexeeyay ciidamada Suudaan iyo maleeshiyada Itoobiyaana kaasi oo khasaare ka soo gaaray ciidamada Suudaan iyo sidoo kale dad rayda dagaalkaasi kadib dowladda Suudaan waxa uu yeeratay safiirkeed oo fadhiya magaalada Khartoum si wax loogu weydiiyo arrintaasi waxayna ku tilmaantay dhacdada dowladan maleeshiya taageero keliya xukuumadda Itoobiya ay soo qaadeen qorayaasha wargeysyadu waxay ku kala aragtay duwanaadeen suurtagalnimada in uu dagaalku yahay shirqaal ay Masar wato kaasoo ka doonaysa in Itoobiya lala galo dagaal xulafaha xilli xukuumadda Addis Ababa ka shaqeynayso dhammaystirka biyo xireenka wabiga Niil ee murakabadan ka dhexdhexaadiya dowladaha Masar iyo sidoo kale Suudaan. Dowladda Masar waxay sheegtay in biyo xireenka uu saameyn ku yeelan doono saamigeeda Niil ay ka hesho, halka qorayaasha qaarna ay rumaysan yihiin in Itoobiya ka faa'iidaysanayso. Waxay ku tilmaameen kaalinta daciifnimada ah ee dalalka carabta ee ku aadan wax ka qabashada arrimaha muhiimka ah ee ka taagan gobolka, isla markaasina Itoobiya ay kaalinteeda ka qaadanayso arrimaha gobolka. Maxamed Mustafa Jaama oo ka tirsan jasiiradda Rayul Yaman ee kasoo baxa London waxa uu ku tilmaamay dagaalada dhacay sanad kasta oo roobdo waana dhibaato ka taagan xuduudka Suudaan iyo Itoobiya, waxa dhacay ma ahan arrin fudud oo aqlaaqbale karaayuu sheegay. Waxa uu intaasi ku daray dad badan oo reer Suudaan ah oo wax ku qora baraha bulshada ay ka cabsanayaan arrinta in Suudaan ay ka cadaadiyaan in isbahays militari ay la yeelato Masar kadib walaacasi kordhiyay ka dhashay muranka biyo xireenka wabiga Niil xilli Itoobiya ay ku dhowdahay dhammaystirka hawshaasi. Jalaal wuxuu wargeyskaal Rakuuba ay ka soo baxa dowladda Suudaan u sheegay dadka qaar waxay ku adag yihiin faafinta hadalla aan waxba ka jirin, waxayna arrintaasi ku tilmaameen shirqool ay wado Masar taasoo ah in dagaal lala galo Itoobiya iyadoo la matalaya Masar, sidoo kale in canaasiirta masaarida ay doonayaan in dab ay ka dhex shidaan Suudaan iyo sidoo kale Masar si loo joojiyo biir xireenka weyn ee wabiga Niil. Xiisadda ka dhaxaysa dalalka Masar iyo Itoobiya ee ku aadan wabiga Niil ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareereysa. Xamse Muuse Cabdi, Xamse Talxa, Telefishinka madaxa banaan ee Star TV.